in hantida la diiwaangeliyo oo la ilaaliyo oo la maamulo in la aasaaso unug u qaabilsan diiwaangelinta hantida dowladda wasaaradaha maaliyadda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu furay 66 sarkaal oo ka kala socday hay'adaha dowladda ee kala duwan iyo ciidamada ee ka shaqeynaya diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda tababarkan oo muddo 2 cisha ka socon doona magaalada Hargeysa waxa si wada jir ah u bixinaya khuburo iyo aqoonyahanno ka socda wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ugu horeey waxa kulanka tababarka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa ka waramay marxaladihi kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda barnaamijka amba guddida farsamo ee socodsiinaysa fulinta siyaasadda diiwaangelinta hantida qaranka oo ka kooban labada wasaaradood ee maaliyadda iyo howlaha guud guddidaas oo hab mashruuc u waday waxay dhammaystirtay systemka IFMIS-ka ee aynu maamulka maaliyadda ku maamullo in lagu soo kordhiyo qaybo u gaar ah oo lagu diiwaangeliyo lagu maamulo lagu ilaaliyo hantida maguurtada ah ee dowladda waxay diyaariyeen template-yo iyo dhammaan agabkii looga baahnaa in hantida la diiwaangeliyo oo la ilaaliyo oo la maamulo waxay guddidaa mashruuc ahaan u waday ee labada wasaaradood ka socday ay tababarkii wada gaarsiiyeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ilaa gobol Tuulo iyo degmo way wada gaarsiiyeen waxay mashruuca lagu diiwaangelinayo ee ay taageerayeen uu soo gabagabaysmayaa 30 July maalme kadib haddii Alla idhaahdo dowladdu waxay ku guuleysan doontaa in hantida maguurtada ah ee ay ugu sarreyso dhismayaasha uguna hooseyso agabka hoose ee qiimihiisa lagu sheegay siyaasadda miisaaniyadda ee kombiyuutarada iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin inay dowladdu ay soo dhammaystirtay dalka oo dhan inay hantidaasi diiwaan gashanaato dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta cabdillaahi maxamed maxamuud jire oo ku dheeraaday tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay hantida dowladda qaranku haddaanu aqoon wixii hantidiisa ah iyo xisaabaadkiisa xisaab xir kasta uu leeyahayna aan lagu caddayn waa qayb dowladnimadeenna ka dhiman sida awgeed maadaama xisaabaadkii iyo maaliyaddii iyo xisaab xidhyadii wasaaradda maaliyaddu ay mas-uuliyiin ooga tahay waxay khasab noqotay inaan one step forward sameyno aynu diiwaan gashano hantideenna taa markaan ku guuleysanay hawshaasna ay gabagaban iga dhawaatay waxaan isweydiinay maalin kasta oo ilaahay keeno dowladdu hantida iibsataa hadii kombiyuutar noqoto hadday miis noqoto hadday kursi noqoto hadday kombiyuutar noqoto hadday gaadiid noqoto hadday noqoto mashaariic dhismayaal oo soo kordhaya kadib waxa la institutioniski dowladda haday sidaa maamulba soo kordhayaan inana sanad walba sidii caadada ahayd ilaa wax walba waxba laga bartay ma samayn karno in aynu haddana campaign kale oo 6 gobol ah aynu soo marno kadib waxaan isla garanay institution kasta oo dowladda ah in la aasaaso unug u qaabilsan diiwaangelinta hantida dowladda Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa